ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed oo khudbad dheer baarlamaanka dalka ethoobiya ka horjeediyey ayaa warbaahinada caalamka si weyn u qabsaday wuxuuna ra-isul wasaaraha ka hadlay sidii ay bad u heli lahayd ethoobiya wuxuuna ku tilmaamay in ethoobiya <Estado> <w> ay qasab tahay in ay hesho bad ay iyadu leedahay oo maamulato abiy axmed ayaa dhowr jeer waxa uu ku soo celceliyey khudbado kala duwan uu ka jeedinayey baarlamaanka hortooda in ethoobiya ay lama huraan tahay in ay bad iyadu leedahay ay, leed ay raadiso oo hesho sidoo kale waxa uu sheegay in ethoobiya ay deris la tahay dalal aada u badan kuwaas oo inta badan iyaga uun faa-iido ku qabaa balse iyaga ka ithoobiyaan ahaan wax faa-iido ah oo ay ku qabaan aysan jirin ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxau soo hadal qaaday in dalalkan jaarka la ah sida jabuuti eritareya soomaaliya iyo kenya ay webiyada ka soo baxa dalka ethoobiya ay biyaha siiyaan si gaar ahana dalka jabuuti ay korontada ka helaan dalkaasi ethoobiya balse iyaga dhankooda aysan jirin wax faa'iido aha oo ay ku qabaan taasi oo ula jeedo in badahooda gaarka u ah eye dekedahooda aysan la isticmaalin laakiin taasi waa ay ka weyn tahay hawsha uu abiy axmed ka hadlayo oo waxa uu rabaa bad ithoobiya ay gaar u leedahay oo sidoo kale ay maamulato ayna waardiyeyaan ciidamada ethoobiyaanka ah abiy axmed oo in badan ka weecweecan jiray sidaa ay bad ku heli lahayd ethoobiya ayaa hadda waxa uu si bareer ah oo cadd uga hadlay in ay qasab tahay ethoobiya in bilaha soo aadan ay bad iyo deked ay leedahay ay hesho meel ay ka heshaba iyo xeelad ku heshayaa iyo xoog ku heshayaaba waxaana loo badinayaa dhanka kale in dekedda seylac ee berbera ee somalilan ay u badan tahay meesha uu abiy axmed uu sida gaar kaha uu u bartilmaameydsanayo uuna rabo in halkaasi ay la wareegaan abiy axmed ayaa waxa uu ka hadlay in dekedaasi seylac iyo dadka deegaanadaasi ay tira ka dhowr jeer ay heshiiyeen uuna jiray wadahadal u socday iyaga iyo maamulka somalilan ayna ka wada hadleen sidii dekeddaasi ay u qaybsan lahaayeen dhaqaalaha ka soo baxaa ayna sheer ugu noqon lahaayeen ama ay uga dhaxayn lahayd taasi sheekadani waa ay ka weyntahay oo abiy axmed hadda waxu rabaa deked iyaga ay mulkigooda yeeshaan iyadoo markii hore loo badin jiray kadib heshiiskii ay isla gaareen iyagiyo madaxweynaha dalkaasi eritaria asiyesi afwerk oo loo badinayay dekedda casab ee dalkaasi eritriya in ethoobiya ay ku ruuqaansan doonto haddana midmadow iyo khilaaf yar oo soo kala dhexgalay iyagiyo eritriya waxay eritriya sicad u sheegtay in taaka dhulkooda ka mid ahaa ayna ethoobiya aysan soo geli doonin bad iskabadaaye sidaasi darteed ra-iisul wasaare abiy axmed muuusan carabaabin kumuuna soo darin dekedaasi casab iyo dalka eritriya in ay qeyb ka tahay meelaha ay sida weyn u doonayaan laakiin dhanka kale waxaa la isweydiinayaa in ra-isul wasaarahaasi dalka ethoobiya abiy axmed uu duulaan ku yahay dekedda muqdisho ee dalka soomaaliya abiy axmed ayaa dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyay hadal isku-dir u muuqday kaasi oo soomaalida dhexdeeda ahaa waxa uu sheegay in soomaalida jabuuti ku dhaqan ay isticmaalaan badda cas ee dalkaasi jabuuti kuwa soomaaliya ku dhaqanna ay isticmaalaan badda hindiya kuwa sidoo kale kenya ku dhaqanna ay isticmaalaan badda indian osian laakiin kuwa ku dhaqan ethoobiya oo ula jeedo kuwa d d s in aysan jirin bad ay isticmaalaan wuxuuna usoo qaatay waa maxay sababtu ay uga qatan yihiin soomaalida etoobiya badaha ay soomaalida kale isticmaaleyso wuxuuna ku tilmaamay intaasi ay tahay in si gaar aha loo fiiriyo aynana suurtagal ahayn in soomaalida qaybaheedana kalena ay isticmaalaan bado iyo khayraad qaybta ethoobiyana ay ahaato ay bad la-aan ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya ayaa khudbadani uu ka horjeediyey baarlamaanka ayaa si weyn warbaahinada caalamka u qabsaday afar iyo labaatankii saac ee ugu dambeysay wuxuuna si dadban iyo si cadba uo u sheegay baahida ethoobiya ay u qabto bad ay iyagu leedahay wuxuuna sheegay halka lagu gaaro labada kun iyo soddonka dadka ethoobiyaanka ha in ay gaari doonaan tirada boqol iyo konton milyan aynana suurtagal ahayn in ay ku noolaadaan foqornimada iyo ka juquraafi ahaan in ay ethoobiya oo badla-aan ah dadka intaa la-eg ay kusoo kusii noolaan karayaan ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa waxa uu sheegay in ethoobia iyagu uun faa'iido ay ku qabaan dalalka jaarka ah sida soomaaliya kenya jabuuti iyo eritreya kuwaasoo ku tilmaamay webiyada ka soo baxaa dalkaasi inay iyaga biyaha u keenaan biyahaasoo biyo nadiif ah oo cabitaan iyo wax walba ay u isticmaalaan laakiinse ay dalalkan iyaga fahmi la yihiin in iyaga badahooda iyo khayraadkooda ay la qaybsato ethoobiya wuxuuna yidhi suurtagal ma aho in dalalka qaar ay iyaga uun faa'iido lagu qabo balse iyaga wax faa'iido oo ka baxaysa aysan jirin taasi ula jeedo in badahooda ay iyagu uun gaar u yihiin balse etoobiya aysan waxba u oggolayn waxaa dhanka kale uu sheegay raiisul wasaare abiy axmed in dekedda berberaa ay maal gashadeen carabta ama imaaraadka tan jabuutina ay shiinaha ay maal gashadeen tan muqdisho ee caasimada soomaaliyana ay maalgashadeen turki laakiin ethoobiya aysan meelona maal gashanin laakiin waxa uu sheegay in maalgashi oo keliyaha aysan ahayn laakiin ethoobiya ay rabto deked iyada ay u madax bannaan tahay oo ay maamulato ciidamadeedana ay geysato sidoo kalena ay ka shaqeeyaan shaqaale ithoobiyaan a taasina waxa uu ku tilmaamay waata keliyaha ee dadka ithoobiyaanka ee aadka u tirada badan ay ku noolaan karaan sanadada nagu soo aadan hadalkan abiy axmed ka soo yeedrhaya ayaa waxaa uu u muuqdaa in meelaha ugu badan ee bartilmaameedka u ahaa ee xoog ama xeelad ay kula wareegi doonaan ay tahay dekeda seylar ee magaalada barbera ee somalilan taasi oo dhanka kale uu carabka ku dhuftay in wada hadal hore u u socday sidoo kalena heshiisya yaryar ay jiraan heshiiskaasna halkaasi ay kasii anbaqaadi doonaan waxa uu dhanka kale sheegay dadka deegaanadaasi dekedda saylac dega in ay isfahamsan yihiin aynana isdhex degaan waxayna taasi u muuqataa in ay tahay halka keliyaha ama bartilmaameedka koowaad ee ethoobiya ay ku haminaysaina tahay dekedaasi seylac dhanka maamulka somalilan weli wax hadal ahaa oo ku saabsan dhankaas dekedaas iyo hadalka ra-iisul wasaare abiy axmed ma aysan ka soo yeerin lamana garan doono sida ay uga fal celin doonto somalilan oo dekedaasi seylac iyada gacanta ku haysa waxaana la filayaa in abiy axmed uu bilaha nagu soo aadan iyo goor walba nagu soo aadan ay heli <other> doonaan bad ay iyagu leeyihiin maadaamo hadalkiisii kama dambaystaha uu ka horjeeday baarlamaanka dalkaasi ethoobiya